waxaa maalmihii dambe magaalada muqdisho ka socday barnaamijka isxilqaan iyadoo ay ka qayb qaadanayeen inta jeebkooda buuxo oo beesada awoodaha iyo weliba inta xoogga maala oo hawsha ku qabanaya si bilaash ah iyadoo ay taajirta ayaa waxaa maanta dib u hagaajin lagu sameeyey waddada isku xirta degmada kaxda iyo weliba dharkeenley oo ka wada tirsan gobolka banaadir waxaana dusha saartay qandaraaska gelaya waddadaas shirkadda isgaarsiinta somtel oo ah shirkadda ka howlgashay geyiga soomaaliyeed guddoomiyaha degmada kaxda mudane maxamed cusmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay tahay mid loo baahan yahay qof walibana uu mas-uuliyad ka saaran yahay hagaajinta dalkiisa labada degme ee deriska ee hooyadii iyo waalidka isu ah degmada kaxda iyo degmada dharkeenley awalan waxaan ugu mahadcelinayaa shirkadda somtel dheganuglaanta iyo wadaninimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada ay durba noo muujiyeen markay nala arkeen jidkaasi waxoogaa culayskiisa isaga oo dhanna uu bacaad yahay dhanna dhul raarac ahoo buuro dhaadheera uu yahay geedka calagaroobkiina uu si xun uga baxay annaga oo labada degmana waxay qaateen sidii aan gacan oga siin lahayn hawshaasi siday u fududaan lahayd gacanna aan uga geysan lahayn haddii xagga amniga noqoto iyo haddii wixii kale ee iyaga ka xoog badan oo ka dheeraada ee annaga nooga baahan yihiin aan annaguna uga saacidno dhanka kale guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada dharkeenley nuur maxamed xuseen si lamida guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada kaxda cabdinaasir xasan cali iyo weliba mas-uul ka socda shirkadda somtel oo warbaahinta kula hadlay goobta ay shaqada ka socotay ayaa si wada jira waxay u sheegeen in hawshan ay tahay mid bulshada waxtar u leh waxayna kaloo intaa raaciyeen bilic soo celinta dalka inuu wax badan ka bedeli karto iyadoo ay waddadu tahay mid inta badan lagu aaso waxyaabaha qarxa taa oo saameyn ku yeelatay isu socodka bulshadadan waa waddadii kasoo bixi jirtay ex control xoosh ilaa iyo jasiiro isku xiri jirtay oo hawd badan aada u jeedaanoo ay noqotay muxuu ahay shacabki ay dhib badan ku qabaan marka maanta waxay noo tahay yacnii farxad gaara bulshada soomaaliyeedna waxaan leenahay ku daysada dalkan cid adinka aan ahaynoo u maqan ma jirto adinka iskale dalkan waa ku dhalatay waana ku dhiman doontaa insha allah dalkaaga wax u qabo qof walboo soomaaliyeedow shaqadan wanaagsan oo meeshaan ka socoto waddadan waa waddadii waxay xaqiiqisaa shabeellaha hoose iyo banaadir waxay qolada somtel naga saacideen maanta calijinnaale ilaa xoosh inay wixii waddadaasu inta ay ka burbursaneenna ay ku shubaan carakaawo sida aad u jeeddaan godadka ku yaallo waad dareemi kartaan idinkuna ayagoo kale inaad naqatiinaan idinka codsanaynaa waxaan halkan ka socda muxuu ahaa waddadan warshadaha isku xidha shabeellada hoose iyo muxuu ahaa iyo gobolka banaadir oo aad u jeeddaan burburka iyo mataqaanaa geedaha caligaroobka ee qariyey inaanu mataqaanaa aanu wixii aanu karaankanaga ah aanu ka geysan karno inaanu wixii aanu ka qaban karno aanu ka qaban cabdilaahi cabdirasaaq aadan casaani tv ga caalamiga ee star magaalada muqdisho